waxaa maanta mar kale soo buux dhaafiyey khayriyada magaalada Boorama taageere aad u tiro badan iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii afaraad uu u lahaa ololaha doorashooyinka xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa dadweynaha magaalada Boorama waxay mar kale soo buux dhaafiyeen khayriyada magaalada Boorama waxaana dadweynaha kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wadani islamarkaana u mahad celiyey dadweynahani soo buux dhaafiyey khayriyada magaalada Boorama dadweynaha ayaa saaka waxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama u soo maray raxan raxan iyo kokor ululaya calanka astaanta wa xisbiga mucaaridka ee wadani islamarkaana ku dhawaaqaya erey ay ku taageersan yihiin xisbiga mucaaridka ee wadani mas-uuliyiinta oo ugu dambeyntii fagaaraha khayriyada magaalada Boorama kala hal dadweyne isugu soo baxay fagaaraha ayaa waxay yidhaahdeen wax yar baa guushii ka hadhay sidaydin heeganka ugu tihiin inaydin u sii liblaabtaan dadaalkiinna oo aydin codkiinna la hubsataan 13ka noofembar haddii ilaahay qadaro waxa kaloo idiin sheegaya raadow wax badan baan aad u maqmaqlaa madaxweyne ku-xigeenku waa reebeliyo madaxweyne ku-xigeenku waa reebel warqadeedaas way dhammaatay waxaan beddelaynaa waa waxaa gobolka awdanna waxaan insha allahu rajaynayaa inuu noqdo meesha laga badbaadiyo maanta somalilan oo aad fartiina ku badbaadisaan iyo codkiina haddii ilaahay idhaa sawmaaha sidaa ninka aan u dooranaynen gugu ridanaa waa wadanka xisbiga wadani soomaaha waxaan doonaynaa isbeddelkaasi inuu dhaco oo uu kurmiya uga baxa meesha taa mazmuur casanahay waxaanu raacaynaa waaga baryay waa wadani waa gadaaya waa wadani kulmiya wuxuu la yimiday laba qodob mid awdal baa gooni u leh midna qaranka soomaalilaad oo dhan baa leh kulmiya halka wuxuu la yimi qaybqaybino wuxuu u kala saaray dalkii dad itoobiyaan oo dalka badda gelayn iyo dad reer soomaalilaada wuxuu yidhi ree itoobiya waa dad wadanka ku dalka garo xaq u lahayn doorasho kama rabo buu yidhi kulmiya lacagtiisa ma raacnaa mustaqbalkeenna ma luminnaa ma god baan isku ridnaa ma guudkaan u soo baxnaa taasay noo ballan afarteennu waa wadani muuse waxaan leeyahay laba erey ha ka joojiyo somalilan mujaahid baan ahay oo garafyada u sheeganaya ha ka joojiyo waa somalilan sababto ay isugu imanmaysa ugu kala tegaysaa waa cadadka aan la soo baxno markaan boqol iyo labada kun la soo baxno waxa weeyaan dee codkeenna saamigeenna ku qaadanaynaa halkay marayaan dadkaas waa ka naxaysaan xisbiga kulmiye waa gaangis dalka dhameeyey bal waxaan maanta la dooranaynaa wadani baynu dooranaynaa si uu wax uga qabto waxyaalaha dhibaatooyinka muxuu inoo kasbay maxaa ila kulmiye dhulkii uu dadweynuhu lahaa ee maxay ahayd dadka ka dhexeeyey ayuu shakhsiyaad qaatay waa shucayb maxamed kaan shucaabiga stv-ga caalamiga ee bulsho magaalada Boorama.